piano dio ya anatulai alit lageni ke sambadada udoftu tisan jufti matin shanan waka finne bagarman nugae wake animbua tesanjira kabarbada ki gustufati irjirti watia county egavana kenatulai ali embachu watia county egavana kenatulai ali oporto yada achurana gavana kenatulai ali dego df konatraib gavana kenatulai ali sharmoge famme kamurule gavana kenatulai ali lesana famme garritena gavana kenatulai ali Isayam waklefi walmage Digo difkurun leyo ya jufko natraibin Kai mafna deni iyo ya yo jarsa jarti Animbuwa tesanjira akabarbada ki gusjufati irjirti Wajia county egavana kenabdulai ali Gambachu wajia county egavana kenabdulai ali Manjat shekha laf sharmoge egavana kenabdulai ali Manjat marrehan county tena egavana kenabdulai ali Manjat dika fagudda kena egavana kenabdulai ali Hakika county chufa kesa Wane tunu hoja te emandele akakati mbekan Uji sata da barte luguman irragamadan Tanafu bafatana male egosten galat guta kapdanti irjirti Wajia county egavana kenabdulai ali Gambachu wajia county egavana kenabdulai ali Okorto yada ajurana egavana kenabdulai ali Dego df konatraib egavana kenabdulai ali Sharmoge famme kamurule egavana kenabdulai ali Lesana famme garritena egavana kenabdulai ali Fani lobnu Gosa ago siti fan wajia nuwa litingubnu Adunya fakara imbita sumbori lejubu Tanafu dandi seneta mbasa gumite nujo fagulia Irjirti wajia county egavana kenabdulai ali Gambachu wajia county egavana kenabdulai ali Okorto yada Sabretta ya be saluyara Mirga bisarara Irjirti de borirara Ajuran la fodenna Guna la fodenna Jibrahil la fodenna Ogadella fodenna Faigil la fodenna Garril la fodenna Mirga pisarala Hirjirtise barirala Gulaija be sarujara Mirga pisarala Hirjirtise barirala Kabretsa ja be sarujara Yana yarza yarsien hab lafe tajajabde engabamtu lafe abagabdu abamale enferamtu tolki lafodena ajaramuyana ajura lafodena ramuyana jibrail lafodena ramuyana ogale lafodena Marota iesa, marota iesa, bese pirata duresa, bese asianu gabehe, waka wara bugudan demuni, nafak obleska ken rowin, obleska ken tilahin hasdin, abdulai kabreta ziba jurani siyade borin bohin, akasin ini, himpusiraf, himpusiruf, abdulai kabreta, tosha abdulai kabreta, abdulai kabreta, masentin,
adba u maasantiin inta aan baryayno kuro waaye in aad garabka na qabataan kurana siisaan si sharaf xikmad walaalnima nagu siisaan ayaan baa u baahanahay waxqabad guud bulsha dhisan bulsha midaysan bulsha ammaan ku nool ayaan hagaajin rabnaa wajaro horsocod leh wajaro horumar leh ayaan diyaar u nahnay soo nala diyaar ma tahan soo diyaar ma tahan kurahaas hana la siiyo qofka yaroon kura gaarin hooyo aabbo ayay walaal eeddo habarir markaa u tagto waxaa ku tiraadaa kuraha gabanaga cabdulaahi kabrita iyo timageed ha la siiyo soomoo sosas moo thank you very much waxaan ille aad baa u maasantiin waa dowladda keliya oo ku fikirtay in ay arrimaha dhallinyarada iyo haweenka dhibaatada haysata ay samata bixiso waxaan ku hagaajin rabnaa dowladda waxaan hagaajinaynaa wasaarad arrimaha dhallinyarada iyo haweenka ku takhasusan oo dhaqaale leh dhaqaalahaasoo la siin doona dhallinyarada haweenka si shaqa abuur guud oo horumar leh wajaro hor socota aanoo hagaajin insha allah hadduu ilaahay waqtigaana siiyo kursigaana noogu talagalo insha allah marka waxaanin leh garab na siiya waxaa kolinka balla qaadayaa lacagaha baasari faan waqti fiican ay soo baxaan caruurta u baahan oo magacooda lagu keenay in school fees laga bixiyo waalidka maanta buuna jooga inay caruurteena ku lalamin inay caruurtooda caruurteena dhibaata school fees ay uga fikirin balse dowladda countiga ay lacagta baxaysa ayaan hagaajin doonaa insha allah marka waxaa kaloo inka baryayaa lacagta disability fund waqti waa lagu soo bixin doonaa dadka xoolaha ka dhimaadeen drought and disaster management fund xoola baan u imin doonaa bii baan u geyn doonaa garab baan noqon doonaa waqtiga abaaraha ay jiraan marka garabkiina u baahanahay khayr allahin siiya dowlad weya sheekada yaryareed oo m b m b iyo county rep iyo senata iyo maha waa dowlad maxaan idinne dowlad war dowlad oo lagu siiyey oo gacantaada ku jirto ma iska tuuri yaa ajuuraan kama ni hospitali abana hospitali ya kibilai itakuwa na daktari itakuwa na dawa unasikia pesa niliwambia nini to all of billion na ile ingine kazi vile itafanyika hakuna kontrakta atatoka waji Nairobi alafu anasema anakuja kujenga mega dawa hapa na hakuna hiyo kitu haitaonekana pesa italetwa Buna na watu wa Buna wataamua vile wanataka hiyo pesa ikue itakuwa namna gani ward admin siko hapa siko ofisi hiko kazi hapana hakuna kazi kwa sababu ako na mshahara tu hana pesa mimi tapatia kila ward admin motorbike ya kusunguka ward yake baada ya hiyo sikizeni mimi mi nataka kuonyesha kuwaeleza sera zangu baada ya kuboda mimi kupatiwa hiyo kazi atasunguka kila mahali atapatiwa pesa atakuwa na AI atakuwa na petroli atakuwa na allowances atakuwa na moral ya kufanya kazi